وتحي الرئيسو بان إذل كيمبا وحاد حقاهاس يدعدو ينكاس باكلا سعوتان تبين تابرامش كين نتوسكا الرئيسو بان قيبه دحق ينكسي سيقينا مركان هدو وربحنا دا إيا حقاها إيا معلومات دا حقا الصوماليا كسو يراوي عنو سوالا وليحي سدي سياسة دا إيا كرتا إسايسة كحزبية دا معارض كيا حكومة دا إيا هالكي سيكسي سعودا فرريمو إسكسو كالهرجية دا إيا لغضرف كإيمان إيا حزبية دا وحيكو أكيسان إيان إناني حق أهين إن لهر إستاقو قبشة دا بنام بحية دا شعبكو أي كسو بندقة إيان أرقتدو دا إيا درينكو دا لحريرا دور شديد نمدا وهرموتك أوي هاي نظامك حزبك كل مية أي مدح وين مصبيحي واسيدة مسؤولين تو أي شغيانة وقام ياش لوالي حزبي أي وداني يوعد أيار دوانها ودي أبابو البلاران أو دعك السوا أي خير موجين أيين قبشادة مدهادة داسي إنا نجرين عيد وبراري كرتا إنا يكهور تكتو حكومة دوسي ولي يدو حاكا قوان ودك السي وديغة كستا إيا سيدو كالقاب كستا ومري كرتو جوجين تيدا sidoo kale waxa muuqata in xukuumadda wali iyadu ay ku adkaysanayso qorshaha la xiriira in la joogo goortii ay ahayd in dib loo furo saaxada siyaasadda Soomaaliland oo ay tahay in la ballaariyo oo urur cusub oo siyaasadeed ku meel gaar ah ay ku soo biiraan sida dhawaan meel fagaara uu ka sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin xubnihiisa waxay u arkaan qorshe muddo kororsi dadban oo xukuumad way hormuud u tahay marka laga hadlayo in xilligaani ay tahay in la fasaxo urada siyaasadda wayahay magaalada Hargeysa waxaa saxaafadda kula hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana dabcan warbaahinta la hadlay musharax Axmed Axweyne ku xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani oo ka hadlay talaabooyinka dib u qorista ururada siyaasadda qorshaha abaabulka mudaharaadka iyo cabburinta xukuumadda ka imaanaysa Soomaaliland xaalada nololeed oo adag baa ka jira abaar baa jirta baahsan ilaahay waxaan ka baryaynaa maalmaha roobku uu bilaabmay in ilaahay roob khayr qaba in ilaahay ummadda uu keeno waxaa kaloo jira oo aan wada ognahay maciishadu halkay marayso iyo sicir bararku Soomaaliland dadka maanta wax karsada saddexda waqti wax laga yaabaa inay wax yar yihiin inta laba jeer ka sataana waxa ma dhaanto dad baa waxa laga yaabaa intooda badani inayna 40 saacadood waxba cunin ama ay wax yar aan dhaamin dowladda xil baa saaran madaxweyne xil baa ku saaran dhibaatada taagan in wax laga qabto laga bilaabo December sanadkii hore 2021-kii maalintii lagu dhawaaqay la yidhi ururada furan siyaasaddii waddanku waxay gashay hawareer waana ugu talagashay madaxweyne sida aan dareensannahay haddii lagu mashquulay uun doorasho iyo doorasho iyo doorasho wuxuuna ay qoran yihiin distoorka iyo xeerka ay ku cad yihiin dadkii wax loo qaban lahaa dowladdaadii waxay mashquul ku tahay sidii doorashada dib loogu dhigi lahaa maanta waa nasiib darro shan bilood iyo maalmaha ka haray 13-kii Noofambar oo doorashadu ku casaysan tahay maantana komishankii doorashada qaban lahaa ma jiro halkuu maraynaa waad ogtahay madaxweyne waad ogtahay oo mucaarad baad soo haydo cidi kaagama aqoon roona waddanka laakiin waxa siday wax u dhacayaan nin baa waxaa lagu yidhi reer isagoo agmari reerkaaga maray waxa la yidhi war waadiga dhaafee ku soo leexo waan arkayaa buu yidhi laakiin waa ogaan garab markaygii madaxweyne waad ogtahay siday wax yihiin waad ugu tala gashay ka daa ogaan garab marka ku soo celi doorashada waqtigeegii komishanka si degdega ha loo magacaabo doorashada jidkeegii ha la qaado cid diidan ma laha uur ha la furo waqtigeega marka la gaaro ninaba diidana laakiin waqti bay leeyihiin iyo xeer bay leeyihiin iyo de waqtigooga ha u socoto in doorasho in guddidii doorashada la baabiiyo guddidii diiwaangelinta ururadan iyagu 4 qof ah in la dhiirigeliyo la dhaariyo isdoortaan hawshana waa dalaabasan la yidhaaho de waxa weeyaan wax isku qasid weeyaan madaxweyne kada kursigaad fadhida waa amaana waan kugu celinayaa mar kale 13-ka Noofambar soo dhigmiiska ha la tartamo haddaad heshana waa lagu hambalyeyn haddaad weydana dadkaad ka mid tahay dee waddankaagibaad joogtaan ha xiisin waa amaano amaanada laguma dhigo ha ku dhegina soo celi madaxweyne ummadda naseexadeed iyo taladeedu xaq bay kugu leeyihiin hadna waad u baahan tahay sida ummaddu xaq ugu leedahay inaad si fiican u hogaamiso
aday kuu taallaa adaa waddanka xukuma wasiirada iyo cid ka soo tala ku siisa wixii ka yimaada adaa mas-uulka ah halay waxaan maqlay musharaxa madaxweynaha xisbiga guddoomiyaha xisbiga iyo madaxa xisbigu maqaaxi bay shaah ka cabbeen milkiilii maqaaxida lahaa waa la xidhay tolo maxaa lagu xidhay ma waxa weyaan odanimeyaashu shaah ka cabba ha la xidho dadka garan mayno madaxweyne ka daa waad soo ogeyd waad soo martay waad og tahay mucaarad baad ahayd clipskaagii way duuban yihiin maalintii u dambeysay ee doorashada soo socotay musharax ahayd ereygaa tiri waad garanaysaa maalin lagu dari maayo waqtigeega la qabanayaa waqtigeega doorashada ku qabo siday u soo kala horreeyeen ku qabo mudaharaadka taliyaha boolisku laba mudaharaad buu sheegay uu yidhi midna uu bannaan yahay midna ma bannaana ha la dhigayaa ee ummaddu soomaaliland diyaarka u tahay waxa weeyaan labada kii fiicnaad sheegtay waxaanu leenahay uun doorasho ha la qabto intaasi dembi maaha de haddii dembi tahay magaba waa annaga ku hadlana doorashada ha la qabtaan leenahay booliiskana waxa weeyaan taliyahooga ilaa iyo ciidanka ugu hooseeya waxa weeyaan saaxiibada shicibka waryaan sheeke kale laydin sheegin taariikh baa socota yaan sheeke kale laydin sheegin mudaharaad selmeen weeye waanu marannaa jidadka waxaanu leenahay boor yar baanu sideennaa waxaanu leenahay doorasho ha la qabto doorasho ha la qabto ugu dambeyn shicibka soomaaliland waxaan leenahay war dimuqraadiyadda haddaan la ilaashanin oon dowladda tan maahe tu kastoo joogtaba haddaan la qabanin markay sharciga dhaafto oo ay markay dowladdu ka dhigato sharcigow waa sidaan rabo taasi waxa noqon maysa nidaam dee laysku xukumo waxaan ognahay beryahani dalku inuu galay political cris taasoo ay ugu wacan tahay xukuumaddu u hogaamiyo madaxweyne muuse biixi waxaan ognahay xukuumaddu maanta inay ku tumanayso dastuurkii dalka waxaan ognahay inay ku tumanayso xeerarkii dalka u yaalay waxaan ognahay inay doorasho diid tahay xukuumaddu waxaan ognahay inay ka meereysanayso in doorashadii dastuurku jideeyey inay qabato ay diidan tahay waxaan doonaynaa oo aan ugu baaqayaa shicibka reer Soomaaliland meel kastay joogaanba inay ku soo celiyaan xukuumadda jidkii saxda ahayd ee 30 sano aan kusoo caana maalnay ee doorashooyinku u soo qabsoomi jireen waxaan doonaynaa waxaan ugu soo celinaynaa mudaharaad salmi ah inay dadka reer Soomaaliland meel kasta joogaanba ay u soo baxaan mudaharaad weliba aanan kala joogto lahayn oo maalin iyo 2-3 lahayn ilaa intuu ku soo noqonayo sharciga dalka waxaan doonaynaa in dadka reer Soomaaliland isku soo baxaan gobolka Awdal oo gobollada Soomaaliland ka mid ah waxaan doonaynaa inuu aabaha noqdo mudaharaadka meesha ugu xoog weyn ee bulshadu ka soo baxayso laguna badbaadinayo dimuquraadiyadda doorashada lagu soo celinayo mudaharaad salmiya oo ballaadhan in laysugu soo baxo meel fiican buuna marayaa mudaharaad salmiya oo ballaadhan inay isugu soo baxaan dadka reer Awdal ayaan ka codsanaynaa waana sida weliba isku abaabulayaan aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa mudaharaadkaasi waa inuu noqdaa mudaharaad ku soo celiya jidka toosan ee dimuquraadiyadda iyo xeerarka dalka iyo dastuurkaba waxaan ognahay ta kale maanta sixir bararku halkuu marayo xaaladda dalku halkay marayso yacni inay meel sare marayso oo aan la koobi karin xaaladdaasi waxaa loo baahan yahay xukuumaddii loo doortay inay wax ka qabata ahayd xaalad abuur ay ku kororso kursiga ayuu doonayaa madaxweynuhu xaalad abuur uuna doorasho ku qabanbu doonayaa diktaatoored dalka inuu geliyu doonayaa diktaatooriyadna horeba uga socon weyday waan ku soo celinaynaa jidka toosan ee saxda aynu ku soo celinaan doonaynaa kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxayna kale ahaayeen musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga wadani iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo ka hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliland dagaalka xisbiyada iyo xukuumadda is-haysadka la xidhiira arrimaha doorashooyinka qorshaha dib-u-furista ururada siyaasadda iyo inay xukuumaddu hadda sida muuqata diidan tahay qorshaha abaabulka iyo qabashada mudaharaadka ay xisbiyadu ugu baaqeen taageerayaashooda kaasi oo ay tahay in lagu qabto Soomaaliland si gaara magaalada caasimadda xisbiyadu waxay ku macneeyeen fariinta mudaharaadka inay tahay mid lagu xoojinayo dimuquraadiyadda mid lagu ilaalinayo nabadgelyada xasiloonida iyo nidaamka kala dambeynta Soomaaliland oo ay sheegeen in nidaamka
taliska Muuse Biixi uu rabo in uu burburiyo balse iyagu aysan ka yeeli doonin. Dhawaan sidoo kale waxaa dhacday in maqaayad ku taalla magaalada Hargeysa oo ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani tageen oo halkaasi ay taageerayaasha xisbiga kula shaaxeen oo ay ka hadleen fariinta qabanqaabada iyo qorshaha qabashada mudaharaadka in milkiilihii maqaayaddaasi la sheegay in ciidamada Soomaaliland ay kaxaysteen oo ay xabsiga u taxaabeen. Waxa ay ku tilmaameen dhaqan muujinaya mid runtii soo koobaya hoggaaminta ku dhisan kalitalisnimada ee Muuse Biixi ku caanbaxay oo shacabka xorriyadooda iyo xaqooda muwaadinnimo lagu tumanaya balse ay xisbiyadu si walba oo ay awooddoodu la'eg tahay ku muujin doonaan in dhaqamadaasi foosha xun aanay aqbali doonin una hoggaansami doonin oo ay ka dhidhin doonaan goori ayaan walba. Haddii aynan isla arrimahaasi ka soo laaban oo Soomaaliland xaggeeda ku sii socono, dhawaanahan Buuhoole Malaha waxay noqotay madal qolo kasta ay cududeeda ku soo bandhigto. Dhawaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland la geeyay magaalada Buuhoole. Waxay halkaasi ku soo bandhigeen dabcan oo la tus la xiriira inay magaalada iyaga haystaan, dagaal diyaar u yihiin oo ay Soomaaliland ka saarayaan. Maalmo kadib, Soomaaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa halkaasi geysay, iyaduna si ay uga jawaabto waxay ku tilmaantay daandaansi gardarro huwan oo ka yimid Garowe. iyadoo shaqadu sidaas ahayd, shacabku ay baqdin muujinayeen colaad la filan karay saacad walba ayaa haddana waxaa soo yeeray war kale oo ka yimi Hargeysa kaasi oo sheegaya sidaad ka aragtaanba dhalada ee muuqaalkaas in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ah kuwii dhowaan yimi ay isku soo dhiibeen maamulka Soomaaliland waa siday hadalka u dhigeen. Marka laga hadlayo Garowe iyo Hargeysa waxay labadaba ku loolamayaan gacan ku haynta maamul ee gobolada laysku yiraahdo Sool Sanaag iyo Cayn ama si kale dabcan Sool qaybo ka mid ah ama guud ahaan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoole oo marka dib loo eegayo juqraafiga Soomaaliya iyo taariikhda degmooyinka iyo gobolada ka mid noqonaysa degmooyin ka tirsan gobolka Togdheer balse haddii dib sheekooyinka dhawaanahan socday laga eegana waxay noqonaysaa Buuhoole xarun la yiraahdo gobol loogu magacdaray Cayn oo halkaasi laga sameeyey. Sheegashada iyo soo bandhigidda Soomaaliland ayaa inay ciidamo ka soo goostay maamulka Puntland ay isku soo dhiibeen iyadoo ay soo dhaweysay weli cid xaqiijin karto ma jirto. RTN xiriiro ay la sameysay hoggaanka iyo tabashada ugu sarreeya ciidamada Puntland kale aysan jawaabin wicitaanadeenna iyo weydiimaheenna balse goorta ugu horeysa oo ay maangalka tahay oo ay ka jawaabaan ayaanu idinla wadaagi doonaa. waxaa se muuqata in dhinacyadu ay qolo walbaba xoojinayso. Dagaalo badan ayaa jira oo ka dhacay dhankaas oo qolo walba ay ku doonayso inay ku xajisato gacan ku haynta maamul ee halkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyay ee dhexmaray waxa uu ka dhacay aagga Tuqarag oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliland. Maamulihiisa ka dambeeyay labada dhinac ee Garowe iyo Hargeysa soo maray ayaa labaduba waxa ay ku dhaartaan in ay ilaalinayaan dastuurka u yaala deegaanadaas oo qolo walba ay sheegtay in gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin dhulka hadda lagu muransan yahay ay dabcan sheegaan inay gacan ku hayntooda soo gelinayaan. Haddaynu eegno dhinaca Puntland, hogaamiyaasha sida kala dambeykan hadda jooga Saciid Cabdullaahi Dani, kii ka horreeya Cabdiwali Maxamed Cali Gaast iyo kii kasii horreeya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamed Farool ayaa intuba muujinayay in aysan haba yaraatee Puntland wax gorgortan ah ka geli doonin goboladaasi oo sida ay sheegaan ah gobollo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Docda kale Hargeysa sidaas oo kale maamulka hadda ka jira Muuse Biixi, kii ka horreeyay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanya intuba waxay muujinayeen in aanu haba yaraatee jirin sabab looga gorgortamo oo goboladaasi gacanta Puntland ay ku geli karaan. Shacabka ayaa saacidda dhiban, dulman oo sida muuqata u nugul handadaada iyo sidoo kale hujuumka ka imaanaya taliisyada Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. sidaas oo ay tahay shacabka ayaa qaybsan qolo nidaamka Hargeysa ay runtii aaminsan tahay, qolo waxay aaminsan tahay nidaamka Garowe, qolo kale waxay raacsan tahay nidaamka deegaanka balse fadhiidka noqday ee socon waayey ee Qaatimo State, halka qolana ay aaminsan tahay waxyaalaha Soomaali weyn oo iyagu leeyihiin annagu xamar weeye xuquuqayagu halka uu jiro oo wax ka sokeeya oo halkaasi yaalla
ma taagna. Taas ayaana keenaysa in runtii waxoogaa amniga deegaanka uu faraha ka baxo, nolosha deegaanku ay hoos noqoto, oo xarumo caafimaad badan aanu ka jirin, ee daryeel guud oo xagga tacliinta aanu ka muuqanin, sidoo kalena marar badan waxaa kaasi ka dhaca dagaal beeleedyo iyo in siyaabooyin kala duwan hadoorkii bulshada loogu dilo halkaas. Taasna waxay xoojisaa mar walbaba in nabadgelyada deegaanka ay noqoto mid faraha ka baxda. Waynu eegi doonaa wixii kusoo kordha dhacdooyinkan la xiriira ciidamada Soomaaliland iyo Puntland ay geeyeen buu hoodle warka Hargeysa ka yimi ee la xiriira in ciidamo kasoo jeeda ama ka socda Puntland ay kusoo dhiibeen iyada, iyo haddii Puntland ay ka jawaabto oo ay warka soo saarto goorta ugu horeysa oo ay hadasho, ayaanu xogteeda iyo muuqaalkaasba kusoo daabici doonaa barahayaga kala duwan ee bulshada sida Facebook, RTN Somali TV iyo bartamada YouTube-ka ee RTN Somali TV. Sidoo kalena waxaad kala socon doontaan dhalada aad haddaba inaga daawanaysaan ee RTN. Waa tahay warbixinadii iyo dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee baahinta iyada ku jira ayaanu weli ku guda jirnaa soo tabintooda. Haddii aynu ka weecanno warbixinada iyo xogaha la xidhiidha Soomaalida sheekooyinkooda, bal aynu aadno xagga iyo dunida kale. Dhowaanahan waxaa socda qorshe la xidhiidha ballaarinta isbahaysiga ugu awoodda badan ee military ee taariikhda dunida ee NATO la yiraahdo. Isbahaysigaas oo ku dhawaa 30 dowladood ay xubno ka yihiin, dowladaha ugu tunku waaweyn waxaa ka mid ah Mareykanka iyo Turkiga. Sidoo kale siyaasado guud ayaa jira, shuruuc hagta ayaa muuqata, xero saldhig u ah sugnaanta nidaam, abaabul dagaal iyo qorshaha difaac ee qaramada qaybta ka ah qaanuunkan ayaa jira. Iyadoo dhowaanahan waxoogaa dunida hab u fikirkeeda uu isbedelay tan iyo markii 24-kii bishii February uu duulaan toos ah maamulka Putin ee Moscow uu ku qaaday dalka ay deyska yihiin ee Ukraine, waxaa wax isbedelay amniga gobolka, iyadoona ay markii ugu horeysay siyaasadihii dhexdhexaadnimada ahaa ee Finland iyo Sweden ay u boqooleen in dhanka galbeedka ay u janjeertaan, sababtoo ah aaminaadii ayaa ku yaraatay kalsooni qabka lagu qabi karay nidaamka Putin ayaana meesha ka baxay. Waxay taasi soo dedejisay inay u baahan yihiin deyr adag oo nabadgelyo, waab adag oo ka difaaca duulaanka Putin, sababtoo ah Ukraine maanta meesha ay joogto ah kadan cidla ah waxaa baday oo dhigay inaysan jirin xulafo military oo ay qayb ka tahay. Taas ayaa dhaawacday qasabna ka dhigtay in qarankeeda uu la daalaa dhacayo inay iska dhiciso mid ka mid ah qaramada ugu awoodda badan ee dunida ee Moscow ee Ruushka la yiraahdo. Turkiga ayaa markii ugu horeysay dabcan ka hadlay shuruud cusub oo uu ku xiray inay dowladda Sweden fuliso si ay ugu biirto NATO. Dowladda Turkiga ayaa ku celisay shuruudo adag oo ay ku xirtay inay ogolaatay in Sweden ay ku biirto gaashaan buurta NATO. Xukuumadda Ankara ayaa doonaysa in Stockholm ay u soo gacan geliso wariyaal, xubno siyaasiyiin ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Kurdiyiinta, kuwaas oo ay dowladdu ku eedeynayso inay taageersan yihiin jabhada Kurdiyiinta oo uu Turkiga u arko inay tahay koox argagixiso oo khatar ku ah amniga, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda dalkan kobaca badan sameynaya sanadihii ugu dambeeyey ee dacalada ku haya Eeshiya iyo sidoo kale Yurub. Sidoo kale dabcan dadka uu Turkiga doonayo in loo gacangeliyo ayaa waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Amine Kakafe oo ah xubin ka mid ah baarlamaanka Sweden. Lama oga fariinta ka timi Ankara sida ay u aqbali doonto Stockholm, sababtoo ah maanta Sweden waxay u nugushahay inay aqbasho fariin kasta oo dabcan ka timaada Ankara, sababtuna waxay tahay inay ku jirto mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee go'aamin lahaa badqabka ammaankeeda, sababtuna waxay tahay inaysan maanta aqbali karin waqti lumis dheeraad ah, cagajiid iyo wax loo fasiran karo inay tahay isla meereysi siyaasadeed. Sidaas awgeedna Sweden way ku qasban tahay inay aqbasho shuruudaha Ankara si ay u gaarto yoolkeeda ah ku biiritaanka NATO. Turkiga mar walba waxaa saacidaya qodob ku jira dabcan isbahaysiga NATO shuruucdeedu ah in dal kasta oo doonaya inuu kusoo biiro isbahaysigan inay tahay in cod loo qaado oo uu helo dhammaan codadka dowladaha xubinta ka ah isbahaysiga. Taasna waa fursad kaloo dahabi ah oo mar walba hagaysa hormuudna u noqon karta jaangooynta iyo hirgelinta qorshayaasha shuruudaha xambaarsan ee ka imaanaya maamulka Erdogan.
madaxweynaha waddanka Turkiya marar badan ayuu siyaabooyin kala duwan uga hadlay mar ay warbaahintu wax ka weydiisay aragtida ugu dambeysa ee Turkiga ee ah qorshaha kan waddamadan siduu noqon doono. Wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga ayaa ka hadlay weliba wasiirka arrimaha dibadda Turkiga mar uu joogay New York, isagoo halkaas kula kulmay dhiggiisa Mareykanka Antony Blinken. Waxa u muuqday in labada dal ay isku soo dhawaadeen, sababtan waxay tahay Mareykanku hormuud uma noqon karo keligii inuu qorshaha kani aqbalo oo uu meel mariyo. Dhowaan aqalka cad waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Finland iyo haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Sweden. Labaduba waxay u muuqdeen in ay maamulka Biden ku cadaadinayaan sidii Washington ay u taageeri lahayd qorshaha meelmarinta iyo daadajinta la xiriira aragtida tan sidii loo hirgelin lahaa. Dhowaan magaalada Washington waxaa socdaal ku tagay xogayaha difaaca ee gaashaanbuurta NATO, waxaana uu la kulmay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Waxay ka wada hadleen qorshaha ballaarinta isbaysiga difaaca NATO, kordhinta miisaaniyadda difaaca, iyo in xulafadu ay yeelato jiha cad oo siyaasadeed oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka guud ee maanta dunida ka taagan. Sidoo kale xogayaha waxa uu waaxda difaac waa waaxda arrimaha dibadda Mareykanka uu kula kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Labadoodu halkaas ayay ku qabteen shir saxaafadeed wadajir ah. Waxay uga wada hadleen qorshaha ballaarinta isbaysiga difaaca iyo in Mareykanka uu diyaar u yahay kordhinta miisaaniyadda lagu kabayo ama lagu bixinayo difaaca gaashaanbuurta, in Yurub ay diyaarinayso qorshe midaysan oo la xiriira aragtideeda duulaanka Ukraine. Sidoo kale waxaa muuqatay in arrinta Shiinahana ay ahayd qodobo ka mid ah kuwa miiska saarnaa oo laga hadlay, maadaama Mareykanka xulafadiisa iyo howlgalayaashiisuba ay si muuqata u eegayaan dhaqdhaqaaqa Beijing ee gobolka, si gaar ah Indo Pacific, taasoo walaac weyn ku haysa Mareykanka iyo xulafada. Beijingna way dareensan tahay dareenada kala duwan ee dul hoganaya oo ka imaanaya Washington iyo ducdeeda. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn marka laga hadlayo guud ahaan caalamka warbixinada la xiriira, iyadoo ay muuqato cabsi la xiriirta goorta aan la hubin ee saadaaliyaashu ay iftiiminayaan duulaan toosa oo ka yimaada Beijing oo ku wajahan Taiwan. Inkastoo Taiwan weligeedba aysan ka tirsaneyn maamulka dowladnimo ee Shiinaha, haddana Shiinuhu wuxuu u arkaa bugcad ka mid ah qarankiisa inay tahay Taiwan. Taas ayaan ku qasbaysa goor kasta Beijing inay qaato tallaabooyin la oran karo waxay xoojinayaan qorshaha soo gacangelinta nidaamkaas, isagoo isu arka inuu hadda yahay dal ka madax bannaan jamhuuriyadda dadka Shiinaha, sida xogta soo baxaysa ay sheegayso. Laakiin dadka qaar dhowaan ee jariidada caanka ee Foreign Policy waxay qortay aragti ah in Beijing duruus iyo casharro colaadeed ay ka baranayso dagaalka Moscow ee Kiev, waana suurtagalnimo muujinaysa in mustaqbalka dhow iyaduna ay qaadan doonto go'aan qaraar oo la xiriira in ay u bareerto inay duulaan toosa ku qaado Taiwan. Waxaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda, kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto. Waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.